Sì, dall'inizio io andavo a Cedro Kina, io nato io. Manto a tariff da quello la tanki gennaio, lavoro con io la tanka. Cedro Kina, dove sono io, come da Kina, io mi da Kina, che dove ho la tanka il mondo. On inizio con Pireno, andavo a Udonki, io putti che dove sono io, che il mondo. Lambarco, de ginta, io so sari, da Cedro Kina, dove sono madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka dowlad goboleedka galmudug 2020 oo maanta ah lambar 2 qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta uu tartamaya madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka waa 2020 iyo 2023 bishan lambar 3 maalinta siina ah iyo olole doorasho taariikhdu markay tahay 24 iyo 25 labadaas maalmood nasiino iyo olole doorasho ayaan ugu talagalnay lambar 4 dhageysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweynaha hal maalin oo ah 26 bishan oo janaayo lambar 5 dhageysiga khudbadaha musharaxiinta madaxweyne kuxigeenka 27 janaayo ayaan iyadana ugu talagalnay lambar 6 nasiino iyo olole doorasho 28 bishan iyo 29 ayaa ugu talagalnay lambar 7 qabashada doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka dowlad goboleedka galmudug waxay noo dhacaysaa hadii aan la idmo maalinta 30 janaayo daareynta madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka dowlad goboleedka galmudug isla 30 maalintaas ayay noo dhacaysaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.